وردقدقة دقيمة حوغن ايا حلقان كسو عدا قوب اي كسو غيهين على الشباب او كتا لكونفورتا قوبال كمودوك اسلامار كهانا كا اكدو ديگان كشبيلو او شلي او كدعي دقال لغو ريخمي او دناعيادي دقال لماي قسارة حوغن اي اسقارسيين وركي او قدن بي دقيمهان اي حوغا وردعا اي لغيه ليو قسارة دقال كي شلي دعي او ادو كردي ان كبادن لواب بقل او ميدادا او هالكاس اللغو اركي مدش اونلاين ايا كوسو قدبينيسا ركتسكو داوينتا قرآنكا كريمكا يردرتا دبيعيقا اه اي اقرا هابل سنتا او كتا لمقالة نيروبي غارهان اسلي حافظة او شركة وحا ايكوكو بشارينا يانهوغان كيدا ان ايكو هيان قرآن لغو سارا يو يسيدو كلا داوينكا درتا اه او كالتا عالا يحنونا دا كدا شدي سيدا جينكا سحركا يريدكا نيفتا بروكيتا دا حيقديرتا قاحدا غلاها ومصبيانتا بابا سيركا عادا وريركا كادي قوبيستا دبر حنونكا دبايشا كادي بحصدكا يحنيني حنيني بررركا سيدوكالي وحا لغوها يا ان لغوغو ايمان دونا قريقاقا اما قوبتا اجوكتا او قران لغوغو ساري دونا دادك ديباد جوغانا وحا سيدوكالي ايقونا لوها يا فرصد اه in ay qayb online la soo xiriiri karaan quraan saarna loo sameyn doono halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tagi karaan waxana ay ku taala xaafada oo shirka agagaarka masajidka Ramadaan Sheikh Khalid oo ah hoggaanka guud ee xaruntan ayaa ino waramaya dadka marka dhiga xirinka dabeysha ee musubiyanta ay dhibeyso dadka ilmaha ka soo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan kumayoyinka iyo jimanka u diidan waxa ugu tala galan daawadeena sinno daawada sinna sinno استغرب أسمير لها إنه كسر حقسمة ده أيده وحبل لو جيسن ده واسل لو جيسن عربت يبلي لو مزين كنيل لسين ده أبدا استعمال شيء وحي كسر على بطنه بكسر حقه ده كبرون عاوش ولا حيال سيزو كده ويعاون إنسان ده كعلاوش ليك كحيران وأن ليك كسر بحن ويعاون إنسان أو ليك أفر إنسان ده ليك يعني كخل دمي سيزو كده ويعاون إنسان أنت صوم ويعاون إنسان ده كعلاوش لو ولا حجرو يعني دويش علاش لو راح نقول إياه هو ذاك راح صوت علاش سيدوك وعاون إنسان أنت صوتا على الوحي كسر صوتا لابد داو شغله رد داو لو داري وأدو بدن ولا صوت شكله ولا صوت باري وحق الضم ووحس حسن وين وحي فافا هنا إيه أنت سدير وحد كوي عكرتا تلفن نمبر هذا كلا إبر تضبة لباتن لحدن إيه لبا إبر لح لحدن يسدح أما إبر تضبا أفرتني يكو أفرتني شن سجاشن كونتن بلنتين وإقرا هابل سنتا حرونتا علاج كا إقرا هدي أي تاي مركي وجوه رئيسي أو مدهش أونلاين أتكداوني سموقال كان لسي وداق أصحاب تا دكالي وركا كي إيمان يأديغان كشويلو أو دعا كونفورتا قبل كمدوك وحا إشيغيان إن ساكي تن يصلادي صبح كدب halkaasii duqeymo xoogan ay ku garaacayaan diyaarado dagaal oo joog hoose ku duulaya goobta duqeymaha lagu garaacayo waxa la aaminsan yahay inay isku urursanayeen xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda al-shabaab waxaana al-shabaab markale ay qorsheeynayeen sida xogaha sirdoon ee nisa ay heshay ay xaqiijinayaan in weerar rogaal cilisa ay ku soo qaadaan deegaanka shabeelo oo laga la wareegay isla markaana isku dayaya in markale ay xoog ku qabsadaan maadaama shalay dagaal qaatay in ka badan 8 saacadood halkaasii uu ka dhacay aadna loogu reeqmay dadka deegaanka ayaa madasha online u sheegay in diyaaradaha oo u muuqda in si taxadar leh ay duqeymaha u fulinayaan ay beegsanayaan goobo dhufeysii xoogan ay ka qoteen kooxda al-shabaab isla markaana la arkayo uuro isqabsatay hawada oo loo maleynayo in la gubay goob al-shabaab hub badan uu u yaalay deegaankan oo dhulkeen ah ayaa al-shabaab ay gabaad ka dhiganayeen waxayna ka soo weerareen deegaano iyo magaalooyin ka tirsan mudug iyo galgaduud hadii laga qabto deegaankan macnaheedu waxa ay noqonaysaa in kooxda al-shabaab aysan ku sii sugnaan karin deegaanada kale ee gobolka mudug
sidoo kale hadii deegaankan laga qabtay kooxda al shabaab oo gabi ahaanba laga saaro hareerihiisa waxa macnaheedu ay noqonaysaa in kooxdan gurmad uga yimaada dhinaca mudug uusan u gudbi karin dhinaca gobolka Galgaduud inkastoo duqeymahan aan la ogaan karin qasaaraha rasmiga ah ee al shabaab ka soo gaaray haddana al shabaab duqeymaha xagga cirka ah inta badan marka la beegsanayo waxaa la qiyaasaa in goobo ay ku sugan yihiin amiiro ka tirsan kooxda si gaar ahaaneed loo bartilmaameedsanayo dhinaca kale waxaa kordhay qasaaraha ka dhashay dagaal 8 saacadood ka badan qaatay oo shalay ka dhacay aagga deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug isla markaana waxaa la sheegay in dhinacyada qasaare xoogan uu soo kala gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo caan aha ayaa ka mid ahaa dadkii halkaasi ku geeriyooday ciidan ka tirsan kuwa dowladda ayaa sidoo kale dhimashay dhaawac la kulmay halka dowladda Soomaaliya ay si hordhaca u sheegtay in ka badan 150 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo amiiro ay ku jiraan halkaasi lagu laayay iyaguna inkastoo dowladda Soomaaliya aysan si faahfaahsan uga hadlin dhacdada ku saabsan dagaalka deegaanka Shabeelow ayaa haddana qaar ka mid ah saraakiishii ku sugnaa furmaha dagaalka waxay sheegeen in dagaalkan uu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu xoogganaa ee ka dhacay dhowaanahan maamulka Galmudug deegaanada ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab isla markaana dagaalka uu yimid kadib markii ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo kaashan iyo kuwa Galmudug ay ku dhaqaaqeen deegaankaas iyo hareerihiisa oo ah dhulkayna oo Al-Shabaab ay isku qarinayeen sidaas ayuuna dagaalka ku bilowday iyadoo Al-Shabaab qorshahoodu uu ahaa in dagaalka marka uu bilowdo gaari qarax ay ka soo buuxiyeen ay ku qarxiyaan furmaha dagaalka taasi oo ciidamadu ay aad uga feejignaayeen saraakiisha qaar ayaa sheegay in meydadka Al-Shabaab weli halkaasi ay yaalaan oo ay u soo bandhigi doonaan saxaafadda isla markaana ay xaqiijinayaan in Al-Shabaab lagu jabiyey deegaanka deegaankan hadda ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya kuwa Galmudug iyo weliba kuwa Maleeshiyaadka ee macwiis leedahay iyagu u dhaartay in ay deegaankooda ka difaacayaan kooxda Al-Shabaab Al-Shabaab culayskii ugu xoogganaa ayaa ka haysta maamulka Galmudug marka la fiiriyo Mudug iyo Galgaduud ujeeddada ugu weyn ee dagaalkan ayaa loo arkaa inay tahay in la kala jaro halka ay gurmadka iyo sahayda marsiistaan kooxda Al-Shabaab ee Mudug iyo Galgaduud taasi haddii lagu guulaysto micnaheedu waxay noqonaysaa in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ay kala jari karaan fikirka kooxda Al-Shabaab ee ah in ay ka sii dagaalamaan Mudug iyo Galgaduud oo ay isku gurmadaan cabsida ugu weyn iyo caqabada taagan waxay tahay in kooxda Al-Shabaab marka dagaal uu uga furan yahay Mudug iyo Galgaduud ay uga soo gurman karaan dagaalamayaal iyo amiirada dhinaca jubbooyinka ama koonfur galbeed Soomaaliya dowladda Soomaaliya ayaa istaraatiijiyadeeda dagaal hadda ku salaynaysa in gebi ahaanba la diido inay isku gurmadaan kooxda Al-Shabaab si la mid ah sidii horey kooxda looga joojiyey gurmadkii iyo sahaydii kale ee ay marsiisan jireen inta u dhaxaysa xuduudaha Shabeellaha dhexe Hiiraan iyo Galgaduud halkaasi oo ciidanka xoogga dalka ugu dambeyn kooxda ay uga adkaadeen sidaas si la mid ah ayaa la aaminsan yahay in Mudug iyo Galgaduud hadii kooxdan laga hor istaago ay micnaheedu noqonayso in awooddooda dagaal ee deegaanadan hoos ay u dhacayso kooxda Al-Shabaab oo 15 sano aynu ka soo gudubnay awood lixaad leh ku lahayd koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya daqli aad u xoogganna bil kasta iyo sanad kasta ka hesha gudaha dalka ayaa la aaminsan yahay inaysan fududeen in awood militari lagu soo afjaro balse ay tahay in dowladda Soomaaliya ay sii xoojiso oo kaliya fikradaha kale ee kooxda looga soo horjeedo iyo weliba dakhliga lagala dagaalamayo xagga maaliyadda oo muhiimad gaar ah u leh dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ka badan 2 bilood waxa uu fadhiyaa magaalada Dhuusamareeb isaga oo hogaaminaya dagaalkan isla markaana wuxuu ka dhaartay in magaalada Muqdisho uu ku laabto iyadoo Al-Shabaab aan laga xoreynin Mudug iyo Galgaduud wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale mahadsanid.